aad iyo aad yaan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo quruxda badan aad noo soo dhawayseen aan aaminsanahay ilaa saaka aroortii inaad noo taagneedeen cadceed aad noo taagneedeen waxaan iloobi karna ma aha waa maalin taariikhi ah oo aan nimid halkan sida wanaagsan aad noo soo dhawayseen runtii waxaa la siiyey cashar aanan hore u ogeyn inay ahayd magaaladii shabaabka ugu horraysa oo la dagaashay oo ka bixisay oo ah meeshii xuduudka ahayd xuduudka ay ka bilaabatay darbigii laga dhisay ay u gudbi waayeen qolooyinkan khawaariijta ay u gudbi waayeen gobollada intiisa kale ilaa puntland ilaa waqooyi u gudbi waayeen taasna runtii waxay ka turjumaysaa geesinimadiinna soomaalinimadiinna iyo diin jaceylkiinay ka turjumaysaa welina ilaa hadda ay ku soo noqon waayeen ilaa hadda oo aad u tihiin aasaaska nabadda galmudug aa u tihiin aad iyo aad yaan kugu mahad celinaynaa meelahan soo marnay kullina waxaan kala kulannay soo dhowayntan iyo mid la mida laakiin meeshaan sidaan arko waxaa ii muuqda energy xamaasad badan baa ii muuqata oo aad iyo aad u badan walaalayaal hawl adag baa noo taalla hawl adag ayaa noo taalla oo igu horrayso inaan ka shaqeyno midnimada galmudug iyo inay noqoto meeshaan midnimada iyo isu keenista iyo dib u heshiisiinta ummadda soomaaliyeed oo idil madaxweyne ilaahay dhowrka ku siiyo xilkaadayda ilaahay kuguma ceebeeyo ummadaada ilaahay ku ogolaysiiyo muslim iyo gaalo allah ku ogolaysiiyo sidii laguu doortay oo aan la soconno oo soomaaliya intay joogto lagaaga wada hambaliyey oo lagaaga jeclaay kii ku soo baxa allaha kaa dhigo meel kastoo soomaaliya joogto inta madaxweynaha soomaaliya tahay aad u dhaxayso meel walbaba waxaan rajaynaynaa inaad lugku tegi doonto inaad baahidooda buuxin doonto intaasaan rajaynaynaa madaxweyne soo dhowaaw ilaahay khayr ha ku siiyo cadowgaagana allaha qabto wax khayr qaba allaha ku siiyo ilaahay kuu kaalmay madaxweyne waxaan kaa raba madaxweyne qur-aanka kariimka iyo guddo calankii soomaaliyana waa kaas Allahumma
farmaajo filmaado khayraadhigay diyaargarowga qorshaha ciidanka Soomaaliya loogu diyaarinayo in ciidamada AMISOM ay kala wareegaan ammaanka guud ee dalka ka uu shirgudoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay shirkan ayaa qayb ka ah qorshaha dawladda Soomaaliya ee waddo ee lagu tayeynayo Garab malaytan aniga geel ku xira waan gabi dhacay dul dareesayo oo aan ka qorteen tagalood bulshadu gumaysiga madaw ee ku gurgurayay garab malaytan aniga geel ku xira isma oran gabraha galab qura ka taay isma oran gabti isticmaar guna gacalka isticmaal kibirkeen oran gudi dalkiyo gayigeena xamar isma oran gabraha galab qura ka taay farmaajo filmaado khayraadhigay farmaajo